kuxigno badda cas 24 TV safiirka safaaradda jamhuuriyadda Djibouti ee Soomaaliland mudane Hussein Umar Kawaliye oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu baaq u diray shacabka jamhuuriyadda ee ku nool Soomaaliland wuxuuna ugu baaqay inay iska soo xaadiriyaan safaaradooda iskana diwaan galiyaan si looga warhayo xaaladooda isla markaana looga hortago caabuqa saameynta badan dunida ku yeeshay ee coronavirus anigoo ah representant-ka Djibouti u jooga Soomaaliland ee Hussein Umar Kawaliye waxa xagal maanta aan iskugu keenay saxaafadda inaan wacyi gelinno dadkii ka soo jeeday qoomiyadda ka soo jeeda Djibouti jaaliyadda Djibouti ee ku nool xaggan Soomaaliland geyga Soomaaliland waxaan horta xaggani aan ka leeyahay ilaahay xanuunka la sheegayo ilaahay ha naga badbaadiyo annakii walaalaheena Soomaalilandba dadka reer Djibouti ee ku nool iyo shicib weynaha walaalahanahay ee Soomaaliland dhammaantoodba ilaahay wixii shalaalana ha garab mariyo ilaahayna adduunka ha ka badbaadiyo ummadoo dhan allaha ka caafiyo waxaa kaloo xaggan uga dan leeyahay ay ujeedadeedu tahay jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisu waxay meel mariyeen sidii loogu hortegi lahaa cudurka xun ee adduunka waxyeeleeyay ay iskaga dhigeen guntigii iyo gaashaanka sidii ay ummadooda u wacyi gelin lahaayeen ee hadduu Ilaahay la qabto ay uga badbaadin lahaayeen waxa weeyaan dee inaan wacyi gelinno ayaan xaggan ugu talagalay dadka reer Djibouti ee ku nool geyga Soomaaliland dhammaantood waxaan ugu baaqayaa inay yimaadiin safaaradooda in representantkooga xafiiska aan ku leenahay xaggan inay yimaadiin ay is diwaan geliyaan si hullowba haddii mid wax laga arko loogu gurmado taasoo ah amarkii uu madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti uu bixiyey shalay toole shirkii ay qabsadeen ee kasoo baxay uu xalay toole premier ministerka Djibouti uu ku dhawaaqay inay xafiisyada ay dibadda ku leeyihiin representant diplomatic oo dhan inay qabtaan ay dadkooga ogaadaan ay u adeegaan ayaan annagu tixgelinayna maadaama aan daris lahay Djibouti iyo Soomaaliland dee si degdeg aan u qaadanay qaraarkii si degdeg aan u ayidnay si degdeg ayaan u garab galaynaa dowladayada iyo xukuumadayada iyo madaxweynahayaga sidaan ugu adeegi lahaan shicibkeega sidii uu horey noogu siiyey madaxweynahayaga jamhuuriyadda Djibouti amar cad u adeega dadkiina waan u adeegaynaa waxaan ininkana naga codsanayaa dadka reer Djibouti ee geyga Soomaaliland dhammaantoodba ku nool waxaan leeyahay isdiiwaangeliya kaalaya ilaahayna u naga badbaadin annakuna wixii karaankayaga iyo wixii wacyigelina iyo wixii aan nila qaban karaynaba diyaar baan u nahay amarkana horaan u qabnay iminkana waa nila siiyey waana ni adeegaynaa soo dhawaadaan nileeyahay ilaahayna ha naga wada badbaadiyo innikii iyo ummadda adduunkao dhan baa allah ka badbaadiyo khaasatan labadeena wadanadeena jaarka ah Soomaaliland Ethiopia iyo waxalla wixii Soomaaliya Kenya intaa aan deegaankana allah ka badbaadiyo baan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baaqan uu safiirka jamhuuriyadda Djibouti ee Soomaaliland mudane Hussein Umar Kawaliye uu shacabka jamhuuriyadda ee ku nool Soomaaliland ayaa imanaya kadib markii xukuumadda Djibouti ay u soo jeedisay safaaradaheeda dalka dibadiisa inay ka warhayaan xaaladda badqabka ee shacbigooda si looga hortago caabuqa khatarta badan ee coronavirus waa Maxamed Cabdilaahi Maxamed Andar telefishinka caalamiga ee badda AS24 magaalada Hargeysa.